xalay la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka UEFA Champions League ayadoo kooxda Barcelona ay garoonkeeda Camp Nou ku soo dhaweysay kooxda Inter Milan kulan ka tirsan tartanka UEFA Champions League kooxda Barcelona ayaa goolka la hormartay markuu shabaqada soo taabtay xidiga Ousmane Dembele kooxda Inter Milan ayaa ciyaarta ka dhigtay 1-1 ayadoo shabaqa uu soo taabtay xidiga Nicolas Barreira kooxda Inter Milan ayaa goolka labaad ciyaarta ka dhalisay kooxda Barcelona markuu shabaqada soo taabtay xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez ciyaarta ayaa noqotay 2-1 hogaanka looga hayo kooxda Barcelona halka uu gool u soo celiyay kooxda Barcelona xidiga Lewandowski oo ciyaarta ka dhigay 2-2 barbaro ah kooxda Inter Milan ayaa goolka saddexaad ciyaarta ka dhalisay kooxda Barcelona iyagoo xidiga lagu magacaabo Rodri uu shabaqada soo taabtay sidaas ayay ciyaarta ku noqotay 3-2 hogaanka looga hayo kooxda Barcelona laakiin dhamaadkii ciyaarta waxaa neefta ku soo celiyay kooxda Barcelona xidiga lagu magacaabo Lewandowski oo kulanka 2 gool ka dhaliyay sidaas ayaa barbaro 3-3 ula gashay kooxda Barcelona kooxda Inter Milan ayadoo joogta garoonkeeda Camp Nou ayadoo soo bixitaanka wareegyada kale tartanka UEFA Champions League hadda dalqiil ka galay kooxda Barcelona halka kooxda Liverpool ayadana ay marti u ahayd kooxda Rangers kulan ka tirsan tartanka UEFA Champions League kooxda Liverpool ayaa goolka looga hormaray laakiin waxaa ciyaarta 1-1 ka dhigay xidiga Roberto Firmino mar kale xidiga Roberto Firmino ayaa qaybta labaad ee ciyaarta soo taabtay shabaqada isagoo ciyaarta ka dhigay 2-1 ee hogaanka ku haysa kooxda Liverpool qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa goolka saddexaad ka dhaliyay kooxda Rangers xidiga lagu magacaabo Darwin Núñez halka goolka afraad ee ciyaarta uu dhaliyay xidiga Mohamed Salah oo soo afjaray xidiga Salah ayaa 3 gool ka dhaliyay kooxda Rangers halka goolka toddobaad ee ciyaarta uu soo xiray xidiga Elliot Roberto Firmino ayaa 2 gool dhaliyay halka gool kale uu caawiyay goolkii uu dhaliyay xidiga Darwin Núñez sidaas ayuu ku noqday xidiga Roberto Firmino xidiga ugu caawinta badan tartanka UEFA Champions League kooxdiisa Liverpool ayadoo gaaray rikoorka xidigaha James Milner iyo halyeeyga Liverpool ee Steven Gerrard halka xidiga Mohamed Salah uu noqday xidigii ugu degdegsiimaha badnaa ee tartanka UEFA Champions League 3 ka dhaliya asagoo ku qaadatay 75 daqiiqo ilaa 89 daqiiqo ciyaarta inuu ku dhaliyo 3 gool ayadoo xalay la arkay Liverpool la yaqaanay inay dib u soo laabatay ayadoo xalay soo bandhigtay ciyaar fiican halka kooxda Tottenham ayadana ay 3-2 oo baysay kooxda Frankfurt ayadoo goolasha ay ka kala heshay kooxda Tottenham xidiga Harry Kane oo gool dhaliyay xidiga Son oo 2 gool dhaliyay halka kooxda Bayern Munich ayadana ee kooxda Victor uga badisay 4 gool iyo 2 gool ayadoo goolasha ay ka kala heshay xidigaha Muller iyo xidiga Mane oo gool dhaliyay halka 2 gool kale uu dhaliyay xidiga ugu magacaabo Morata sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa barbaro la gashay kooxda Empoli halka kooxda lagu magacaabo Napoli ayadana 4-2 uga badisay kooxda Ajax